duruufaha nololeed ee haysta qoysaska abaaraha kasoo barakacay iyo kuwa danta yar ayaa ah mid soo jiitamaysay waqtiyadii dambe, hase yeeshee walwalkooda ugu badan waxa uu ahaa helista cunno ay ku afuraan bishan ramadaan. Dhallinyaro isxilqaamay ayaa bilaabay afurinta 15,000 oo qof oo isugu jira kuwa abaaraha kasoo barakacay iyo sidoo kale kuwa dan yar oo ku nool muqdisho iyo duleedkeeda intaba. Waxaa jira gaadiid raashinka bisil loogu geeyo dadka ku nool degmooyinka muqdisho iyo kuwa ku nool daafaha intaba. Qof waliba oo ka mid a dadkaas bishan waxaa ku baxaysa lacag dhan $50. Tani waxay rajo badan gelisay dad badan oo rajo aan ka qabin in ay helaan cunno ay ku afuraan. Waana sanadkii labaad oo isxiga oo afurin ay u sameynayaan dhallinyaro la magac baxay hay-adda shacabka oo ku nool caasimadda. Xuquuqda qof kasta oo muslim oo Soomaali uu leeyahay leh kuna waajibay ramadaankii sidii ay ku gudan lahaayeen waajib naga saaran oon isu xilqaanay weeye. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed waa aqoonyahano isbiirsaday, fikirkooda isu keenay, aaminsanaa inay ka dhabayn karaan fikirka noocaasi ah. Hay-addu sanadkii hore ayay mashruucan bilowday, number markaas inuu yar yahay aan u aragnay ayaan ku bilownay, oo waxaan ku bilownay yacni 1,000 ruux ayaan qorshaha koowaad ka dhignay. 5 maalin oo ugu horreysaba hore ayuu bilaalay barnaamijkii, yacni baahi taagan oo bulshadoo dhanna cid ay aaminaan, maadaama ay la ahaayeen hay-adda qaabka waxqabadkeeda qorshihi ay dhindaamisay markay arkeen ka bacdi ayay shacabku ku soo biireen. Waxaana ku dhammaynay ramadaankaas annagoo afurinayna maalin kasta 4,036 ruux iyo dad bannaanka markaas ka ah oo ilaa 6,000 gaarsiinayay. Ramadaantan qorshaha ayaan u dheereynay, falilaahi alxamdu wax badan baa hirgalay. Waxaan afurinaa maalin kasta 15,000 oo ruux oo isugu jira danyarta, barakacyaasha iyo dadka ka habsaama afurada, oo aan ugu geyno isgoysyada halka kuwan danyartaana ugu keeno kaamamka ama meelaha ay barakaca ku yihiin. Galab waliba casarliiqii markii la gaaro dad badan oo dan yar ah ayaa halkan cunno ay ku afuraan u soo doonta. Waana meel ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Safaf dhaadheer ayay ugu jiraan helitaanka waxay cunaan, maadaama ay sheegayaan in ay adag tahay helista afur wanaagsan. Afurka noola keena maasha allah waa ku mahadsan yihiin horta hadda oo maad celinayna haddaa iyaga ahaa laheen maasha allah waa aad iyo aad wanaga soo gaareen. Iyada samafalka shacabka mahaduha ka gaarto ayadaana afurida afurkaas dadku awl waxba ma haysan, laakiin waa kaalmo u noqday kaalmo ciddii hesha garaan, ciddii kaloo garaan hesha, ciddii laba garaan hesha, sida dadku u kala xaas badan yahay afur bay heleen. Waxaa jira dad badan oo shaqo abuur ee u noqotay ka shaqaynta karinta cunnooyinka bisil ee lagu afuriyo dadka danta yar iyo kuwo si mutadawacnima ula shaqeeya. Halkan waa goobta keliya ee lagu kariyo cunnooyinka bisil ee lagu afuriyo dadka abaaraha kasoo salkacay. Waxaan ugu dhiirranay markii aan dadka dhibaatada haysa iyo cid hadda u maqan aysan jirin ayaan isxilqaanay nagu dhallinyaro Soomaaliyeeda. Waxaan isku daynay inaan socodsiino kicino, awalan waan kicinay, kadibna dadkii o dhan aan ku daynay oo nagu soo raaceen in mataqaana ay shaqo wanaagsan tahay. Saasaan u bilowna wax unbao bilowdana qof waa bilaaba. Afurinta loo sameynayo dadka danta yar iyo kuwa abaaraha kasoo barakacay waxay socod doontaa inta bishan ramadaan ka dhiman, sida ay goobjoog u sheegeen dhallinyarada isxilqaamay ee shaqadan wada, iyagoo sheegaya in sidoo kale ay jiri doonaan in dib u dejin loo samayn doono qoysaska abaaraha kasoo barakacay iyo sidoo kale shaqooyin noloshooda ay ku maareeyaan. Maxamed Cabdixasan, goobjoog, Muqdisho.